qaar ka mid ah wacgaraad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isla markaana maamulka madaxbanaan ay ka dhisan doonaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan warsaxaafadeed ay soo saareen qaar ka mid ah wacgaraadka ayaa sida tan u qornaa bayaanka kooban 3 qodob 2017kii bayaanka kooban 3 qodob bayaankaas oo la tafatiray si cadna looga hadlay waxaan marka ka duuleynaa qodob qodobadii ka mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku yiri waxa kaliya uu soo tartami karo madaxweynaha Hirshabeelle beesha xawaadle oo qur ah taasoo ay ka aamuseen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu oo aan u aragnay in ay tahay colaad kharsoon oo la soo magoogay sidaas awadeed waxaan go'aan ku gaarnay mar labaad inaan halkan ka qeexno qodobo 3 ah oo kale in aan abaabul dagaal oo ahli ah si ay sida ay wadaan shakhsiyaad khaasa oo ku nool degmada Jowhar inaan la abaabulin dagaal ahli ah oo sokeeya oo laga taxadiro lagana digtoonaado abaabulka qaabta daran ee ka jira Jowhar midda labaad si xasaradda jirta loo qaboojiyo oo aanay kor ugu sii kicin waxaan soo jeedinaynaa in la hakiyo oo labada gobol labadooda barasaab ay ka taliyaan ilaa amar dambe si toosana dowladda dhexe ay u hortaga oo hastagaan saddex si ummadda loo gaarsiiyo doorasho iyagoo dooranaya awooddooda iyo xaqa ay u leeyihiin inay wax doortaan si ummadda loo gaarsiiyo xilliga soo socda haddana aanay habooneyn in la abaabulo colaad sokeeye sidaas awadeed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xasarad kastoo jirta in la qaboojiyo inaan colaad la buunbuunin in ummadda Soomaaliyeed aan la iska horkeenin inaan wax beena la sheegin in xaqiiqada jirta oo dhabta ah laga hadlo dowladda Urdunka ee hadda jirto inaan caqabad hor istaagto shaqadeeda lagu abuurin sidaas awadeed Jowhar barasaabkeedu inuu ilaa amar dambe ka shaqeeyo Hiiraanna barasaabkeedu ilaa amar dambe inuu ka shaqeeyo inta laga yegleelayo golo walba rabitaankooda Cabdishakuur Maxamed Xasan Sab TV Beledweyne.